بسم الله الرحمن الرحيم مدحوينا كحقينك دولة بنتلان قدوميها بارلمانك إيو قدومي كحقينا دا حمناها قولها بارلمانك ما تصرف تهلك جلتا يا قولها وزير ردا يا سراكيش عيدنك يا هول وذا ندى قولها بارلمانك صحافة دا إذا مدى أمنك يا دمان بدوينها غير بنتلان ملك الصوي نقدر جاي سنة يانا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدن قدومي مدن يال وحان إذن كل سلامي سلامة إسلامك وحان شرف وين إياها إنان هرتينا إماده ما أنت سر رسمي أهنا أنوفرنو كالفردقي كنتونات إيه قلها وكيلة بنتلان iyadoo aan warbixin idin ka siin doono arrimaha siyaasada Soomaaliya iyo warbixin taabanaysa waxqabadka xukuumadda intii u dhaxeysay labada kala fadhi mudanayaal iyo marwooyin intii labada kala fadhi u dhaxeysay waxaan safar shaqo ku tagay caasimadda dalka ee Muqdisho oo aan ka qayb galay shirkii golaha wadashii qaranka bishii January 2020 shirkaas waxaa la isla qaatay qodobo dhowr ah oo aasaas u ahaa in dalku ay ka qabsoonto doorasho ku dhacda si nabad ah sidoo kale 19kii Abriil 2022 waxaan mar kale safar shaqo ku tagay magaalada Muqdisho si loo sii wadi lahaa geedi socodka doorashada dalka halkaas oo aan ka mid noqday musharaxiintii u tartantay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan munaasabadan uga faa'iideysanayaa inaan uga mahadceliyo mas'uuliyiintii iyo shacabka reer Puntland iyo guud ahaan Soomaalidii kala duwanayd ee had iyo jeer taageerada ila garab taagnayd waxay ahayd isku day aan aaminsanaa in ay wax uga qaban karay caqabadaha ragaadiyay ee dowladnimada Soomaaliya laakiin alla idinkiis ma aysan noqon balse waxa aynu qayb ka qaadanay in waddanka isbeddel ka dhaco taasoo loogu doortay madaxweynaha cusub ee mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaanu rajaynayaa inuu Alle ku guuleeyo mas'uuliyaddiisa mudaneyaal iyo marwooyin doorashadii madaxweynaha kadib waxaan ka qayb galay shirkii golaha wadashii qaran oo socday muddo 2 bilood ah kaasoo looga hadlay sii xoojinta iskaashiga dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo hirgelinta lifaaqii heshiiskii 27kii May 2021 ee qorshaha hortabinta leh ee dhammaystirka dhismaha dowlad dhiska Soomaaliya oo ay ugu muhiimsan yihiin dhammaystirka dastuurka iyadoo laga heshiinayo qodobada siyaasiga ah ee awood wadaaga qaybsiga khayraadka nidaamka maaliyadda ee federaalka dhammaystirka hannaanka amniga qaran si loo helo ciidan qaran si wada jir ahna loola wada dagaalamo argagixisada dib u heshiisiin in laga gaaro dib u heshiisiinta siyaasadeed iyo mid bulsho taabagelinta nidaamka federaalka hirgelinta nidaamka garsoorka oo madax bannaan mudanayaal iyo marwooyin waxaan halkan idinkula wadaagayaa waxqabadyadii xukuumadda u qabsoomay muddadii u dhaxeysay bishii Oktoobar ilaa Juun kuwaasoo aan u kala saareyno 4 qaybood qaybta amniga iyo arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyeynta maadaama lagu guuleystay doorashadii hordhaca ahayd ee la qabtay degmooyinka Eyl, Qardho iyo Ufayn dowladda Puntland waxaa ka go'an inay siyaasad ahaan dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaanba qabato doorashada guud ahaan degmooyinka Puntland waxaa socda wacyigelin laga wado degmooyinka dhiman oo la rajaynayo bisha December 2022 laga qabto doorashada sida ku cad qorshaha iyo jadwalka guddiga ku meelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland waxaa mar kale hortiina ka ballanqaadayaa inay iga go'an tahay hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda sida aynu wada ogsoonahay waxaa dib u dhac ku yimid xulashadii roobka guga
waxa uu saameyn weyn ku yeeshay nolosha miyiga iyo magaalada. Dawladdu iyadoo ka jawaabaysa waxa ay gaarsiisay gobolladii u darnaa biyo dhaamis sida gobolka Mudug, Sool iyo Sanaag oo abaartu ay saameysay, waxayna ka faa'iidaystay 13,240 qoys oo ka mid ah dadkii ay abaartu aadka u saameysay. Waxaan rabaa inaan halkan ugu baaqo dhammaan hay-adaha dawladda, hay-adaha caalamiga ah, ganacsatada, culimada, shacabka guud ahaan, in loo diyaar garoobo caawinta dadka ay abaartu saameysay oo hadda meelaha qaarkood laga dayrinayo. Waxaan Alle ka rajaynayaa in uu naxariistiisa ina siiyo, raxmad iyo roobna Ilaahay uu nagu manaysto. Waxaa tababar loogu soo xiray xeryaha tababarada ciidamada ee Xargoble iyo Godod, laba dufcadood oo isugu jira ciidanka daraawiishta iyo booliiska. Sidoo kale waxaa tababar kor loogu qaadayaa aqoonta iyo xirfadda saraakiisha qaybta nabadgelyada waddooyinka Puntland loogu qabtay kulliyadda tababarka Carmo. Waxa ay qayb ka tahay barnaamijyada tayeynta, dib u habaynta iyo diiwaangelinta ciidanka Puntland. Waxaa xariga laga jaray 5 saldhig oo casri ah oo laga hirgeliyey 5 degmo oo Puntland ah, halkii la ballaariyey barnaamijka boleysiinta bulshada oo la gaarsiiyey degmooyin kale ah Carmo, Rako, Waaciye, Xarfo, Galdogob, Jariiban, Iskushuban, Dangarooyo, si loo xoojiyo wada shaqaynta bulshada iyo booliiska. Waxaa laga furay xafiiska cabashooyinka gudaha iyo dibadda ee booliiska si loo yareeyo khaladaadka gudaha booliiska iyo kan bulshada u geysan karaan. Si kor loogu qaado adeega garsoorka, waxaa socda dhismaha xarumaha maxkamadda sare, maxkamadda baran, xafiiska xeer ilaaliyaha guud. Waxaa kaloo sharciyeed loo fidiyey 180 qof, halka garsoor dhaqameedka ay galeen 1,200 oo kiis guud ahaan Puntland. Sidoo kale dawladdu waxay isha ku haysaa kiiska dhoofinta dhirta oo meel fiican maraya markii labaadna maxkamadda darajada koowaad ay dhageysatay, bulshadana ay ka qaadatay dowrkii kaga aadanaa. Dawladdana waxaa ka go'an la dagaalanka xaalufka iyo ilaalinta deegaanka iyo waxaa hoostaga ee dhirta iyo duurjoogta ah. Mudanayaan iyo marwooyin, sida aynu wada ogsoonnahay, dunida waxaa soo wajahay duruufo dhaqaale oo ay sababeen xanuunkii COVID-19, colaadda Ukraine iyo Ruushka, iyo kuwo innaga noo gaara oo ay ka mid yihiin abaaraha iyo ilaha dakhliga oo hoos u dhac ku yimid. Waxa ayna taas sababtay in ku talagalka miisaaniyadda 2022 uu ku yimaado isdhin 115 ah, bil kasta una dhiganta 9,086,571 intii u dhexeysay bilihii January ilaa May, kuwaasoo saameyn ku leh sannadihii hore isdhinka ku dhacayay miisaaniyadda. Sidoo kale waxaa khasnada dowladda ku jira lacag shilin Soomaali ah u dhiganta 5,246,531 oo iyadana iska ah lacag aanan shaqaynayn oo ka go'an miisaaniyadda dalka oo aanan waxba qabanayn maadaama shilinkii Soomaaliga isticmaalkiisii uu meesha ka sii gabaabsi yahay. Dowladda muddadaas waxa ay qaadatay tallaabooyin isdaba jooga oo kor loogu qaadayo ilaha dakhliga, waxaana shir isugu yimid hay-adaha dakhliga soo saara, waxaana socda sidii loo dardargelin lahaa dakhliga dibna loogu eegi lahaa miisaaniyadda 2022. Sidoo kale colaadii Ukraine iyo Ruushka waxaa ka dhalatay cunto yari soo food saartay guud ahaan dunida. Haddaba dawladdu waxa ay dhiirigelinaysaa dabcashada beeraha iyo wax soo saarka gudaha, taasoo qayb weyn ka qaadanaysa hoos u dhigidda cunto yarida si aan uga gaashaamanno xaaladda cunto yari ee dunida soo food saartay, taasoo horseedi karta kor u kac ku yimaada qiimaha maciishada daruuriga ah. Sida ay warbixinta statistikada ee wasaaradda qorsheynta Puntland sheegayso, waxaa kor u kacay maciishada Puntland oo hadda gaartay 919 in qiimaha qutul daruuri uu kor u kacay, taasoo cabsi laga qabo inuu kor u sii kaco haddii adduunku sida hadda uu ku jiro ku sii socdo.
waxaa ganacsatada Puntland ugu baaqaynaa inay ilaaliyaan kaydka cuntada Puntland hoosna loo dhigo raashinka ka baxaya Puntland. Marxaladda soo socota waxaa muhiim ah in wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradaha quseeya ay aad isugu hayaan kaydka raashinka ee Puntland yaalla ee soo dega iyo kan gudaha ka soo bixi karaba si loo ilaaliyo badqabka nololeed ee bulshada reer Puntland. iyadoo laga duulayo sidii wax soo saarka dalka kor loogu qaadi lahaa, waxaa la diyaariyey xarumaha kaydka kalluunka ee Gumbax, Handa, Kulule iyo Ceel Dhidir. waxaa doonyo kalluumaysi iyo qalab lagu wareejiyey kalluumaysatada degmooyinka Eel iyo Laasqoray. dhinaca kale waxaa la dardar geliyey la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada ah, kaas oo lagu soo qabtay doonyo si aan sharci ahayn uga kalluumaysanaya xeebaha Puntland. xoolaha waa lafdhabarta dhaqaalaha Puntland, sidaa darteed waxaa Puntland ka dhoofay intii u dhexaysay labada kalfardhi 806,000 iyo 4,376 neef oo isugu jira geel, lo' iyo ari. waxaa kor u kacay xoolaha dhoofaya 21% si loo xaqiijiyo tayada caafimaadka xoolaha. waxaa adeeg caafimaad xoolaha oo isugu jira tallaal iyo daaweyn la gaarsiiyey 3.1 million oo neef oo isugu jira noocyada xoolaha la dhaqdo sida ariga, lo'da, geela iyo fardo. way ka faa'iidaysteen 24,756 qoys. iyadoo laga duulayo kor u qaadidda wax soo saarka gudaha, waxay dowladdu gacanta ku haysaa beeridda 15,000 oo geed oo ay ka mid yihiin 4,000 oo geed oo timireed ah oo lagu wareejin doono beeralayda. waxaana 310 beerood la gaarsiiyey abuur iyo qalabka iyo qalab abuur. waxaa la tababaray 2,200 oo beeraley ah oo xirfadooda beeralayda ugu wanaagsan kor loogu qaaday sida loola tacaalo isbedelada cimilada, taasoo wax weyn ka tari doonta caqabadaha haysta beeralayda Puntland. mudan ayaal iyo marwooyin, si loo helo jiil ku carbisan aqoon iyo akhlaaq, waxay dowladdu har iyo habeen u taagan tahay horumarinta adeegyada aasaasiga ah oo ugu horreysa waxbarashadu. waxaana sannadkan si guul ah ku soo idlaaday imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 8aad iyo 12aad ee sannad dugsiyeedka 2022 oo u fariisteen arday dhan 18,550, taasoo ka dhigan in kor loo qaaday sannadkan tirada ardayda 5%. waxaana fasalka 12aad u fariistay 5,904, 3,606 wiil iyo 2,273 gabdhood, halka fasalka 8aad ay u fariisteen 12,610 arday oo 7,302 wiilal yihiin, 5,308 gabdho yihiin. waxaa deeq waxbarasho heer jaamacadeeda helay 403 arday, taasoo isugu jira gudaha iyo dibadda. dowladdu iyadoo fulinaysa siyaasadeeda tayeynta iyo baahinta adeegga waxbarashada, waxaa markii ugu horreysay la qoray buugaagta manhajka dugsiga dhexe iyo manhajka dugsiga sare. sidoo kale waxaa la dhisay 5 dugsi oo isugu jira dugsi hoose, dhexe iyo cusub. waxaana 73 fasal lagu kordhiyey iskuullo hore u jiray, halka la dayactiray 20 dugsi. waxaana deegaanada fogfog ee aysan ka jirin adeega koronto la gaarsiiyey nalalka cadceedda ku shaqeeya iyo aalado lagu duubay 10 fasalada 1aad ilaa 12aad oo ay ka faa'iidaysteen 3,000 arday. waxaa adeeg caafimaad oo lacag la'aana helay 230,415 qof. sidoo kale waxaa la qalabeeyey 12 xarumood oo hooyada iyo dhallaanka ah. waxaa la dayactiray 7 xarumood oo horey u jiray, halka 6 ka mid ah gaadiidka gargaarka degdega ambulanska la gaarsiiyey degmooyinka Gaalkac iyo Tawfiiq, Eel, Taleex, Beledweyne iyo Iskushuban. dowladda iyadoo ka duuleysa hiigsiga ah in ay dadka reer Puntland helaan biyo ku filan, ayay qoday 9 ceel biyood muddada labada kalfadhi u dhexaysay oo hor leh
waxaana la dayac tiray 36 ceel halka ay soo ilaadeen hirgelinta 16 biyaxireen ama warood waxaana biyagelin loo sameeyay 22 tuulo iyo weliba goobaha barakacyaasha mudanayaal iyo marwooyin dowladdu waxa ay dadaal xoog leh gelisay sidii loo horumarin lahaa kaabayaasha dhaqaalaha oo lafdhabar u ah horumarinta horumarka bulshada haddaba muddadii aan joognay waxaa mudnaanta kuwaad siinay sidii wax looga qaban lahaa wadooyinka dekedaha garoomada diyaaradaha waxaana hadda socda mashaariic waaweyn oo ay ka mid yihiin wadooyinka waxaa meel gabagaba a maraya dayactirka waddada dheer ee laamiga ee boosaasiyo gaalkacyo garow iyo laascaanood ceel daahir iyo ceel gaabo waxaa sidoo kale sahmin lagu sameeyey oo la wadaa magaalo jidadka qardho bayla kala bayr caluula waxaa iyagana dhowaan bilaaban doona haddii ilaahay idmo dayactirka lagu samayn doono waddada lafa goray oo iyadana meel heer gabagaba a maraysa sidii hawsheeda loo bilaabi lahaa waxaa socda dekedda boosaaso oo lagu sameeyey xafaarad oon rajaynayno insha allah muddo dhowna inay dhismaheedii u bilowdo sida qorshaha u dambeeyey uu yahay haddii ilaahay idan ka dhigo sidoo kale waxaa dhammaaday wejigii koowaad ee dekedda garacad waxaana la rajaynayaa inay dhowaan si toosa u shaqo bilaabi doonto waxaa socda mashruuca horumarinta garoonka boosaaso oo hadda meel gabagaba ah maraya dhismaha hangarka diyaaradda iyo xarunta labaad ee ugu weyn ee akawa laga hago oo laga maamulo marinada diyaaradaha soomaaliya sidoo kale waxaa meel fiican maraya shaqada horumarinta garoomada garowa gaalka iyo qardho korontada iyo biyaha sidoo kale waxaa socdaa mashaariic badan oo fidinta biyaha ee magaalooyinka waaweyn iyo wax ka qabadka baahiyaha korontada ee dalka jira mudanayaal iyo marwooyin si loo fududeeyo adeegyada ay bixiso hay-adaha dowladdu waxaa laga maarmaan noqotay in lala jaanqaado isbeddelka tiknolojiyada ee caalamiga ah waxaa xusid mudan in dowladdu ay diyaarisay 5 barnaamij oo casri ah kuwaasoo qayb weyn ka qaadan doona shaqooyinka iyo adeegyada ay bixiyaan hay-adaha dowladda waxayna kala yihiin hannaanka maaraynta shaqada golaha xukuumadda ama loo yaqaano e-cabinet hannaanka korjoogteynta iyo qiimaynta mashaariicda iyo waxqabadka dowladda hannaanka maaraynta xogta shaqaalaha dowladda iyo hannaanka bangiga dhexe hannaanka maamulka dugsiyada ee loo maamulo Puntland School Power System si kor loogu qaado tayada iyo wax soo saarka shaqaalaha dowladda ayna raasumaal la hubo ugu noqoto hay-adaha dowladda Puntland waxaa markii ugu horreysay dalka dibaddiisa loo diray 22 tababare oo soo dhammaystay 40 koorso oo kala duwan kuwaasoo dhowaan bilaabi doona tababarka shaqaalaha dowladda oo loo qorsheeyay wejiga koowaad in la tababaro 1,000 shaqaale ah waxaana rajaynaynaa shaqadooda tababarayaasha waa ay aragnimo ajaanib ah inay iyaguna imaan doonaan oo kor u qaadi doonaan mudanayaal iyo marwooyin waxaan rajaynayaa in kalfaldhigan uu noqdo mid guul badan laga gaaro arrimihiisa masiiriga ah idin hor yaalla waxaan hadda si rasmi ah noogu furan kalfadhigii 10-aad ee golaha baarlamaanka dowladda Puntland wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu